حيسدي مدحوينا فرماجي يريز الوزارة روبلي ايا دنتي تاني مركي وريز الوزارة روبلي بغضي ودنك خدر وحاجر ورشيقيا ان دولاد خدر اي قنانت اوتهاي سواف جريد حيسد لبضنين حقها رنتان لحديرا يدنا وحس دافسيقا ايا اسي صوتر ايا انت اي تاقنيد حيسد فرماجي روبلي ميلها وقوع العلوس اي وخلاف كسامي وحاكم دا هايدا نبت سوقدي يسردونك قرنك النساء وسارد امنيقا اي قرباين تدولادا لور كولان أول الربعين لغوصة أفجارو خلاف كاللبادنين أيا أفش المي حبك اللو وجهايو مامول كسدح دان هايدود انت يحالدو كعصاني وحال اسكودايي إن ميلها قار أول لغو كالقبصدو هادابا يا مانتا كتاليا قوبية علوش ووها دقال كفرماجي روبلي ريز الوزار الروبلي ونسا أمك عابي بشير محمد جامع بشير قوبي أيا أودو وايي إنو هانتو هايدن نبتسو قدا waxaa laga qabsaday xaruntii looga talinayay nisa talamir laanahayd oo ku saabsanayd inuu weeraro xarunta nabad sugida oo uu qabsado ayuu sa sidirqiya isaga badbaadiyay taas oo hadii ay dhici lahayd uu ceeb weyn kala kulmi lahaa hadda xarunta nisa waxa haysata ama joogta koox ciidana oo taabacsan madaxweyne farmaajo waxa talihan ugu shaqeeya ninka la yiraahdo yasiin frey oo uu farmaaj u magacaabay si ku meel gaar ah ريزل وزار روبلي وحي أموغدا إنو كاهري دو ديهو غانك النساء كوح ربتي إني بارتكيس كي غران تاليل أيا لود جيدي إني حرون تن نيسا غلان سيدا يحقي جيان كويس كي غران تاليل أو سوحي غان أيا قدقا غان تكو هيا باريستا وزارة دا أمنيجي دولادا فدرالكا واقعيب كالي أو آدلو قدر ري إنتو جري قلاف كفرماجي روبلي وحو ريزل وزارو أركاي إنو سنسكوها لينكرين حسن حندوبي oo xilligaasi ahaa wasiirka amniga waxaana uu ku qasbanaaday inuu raadsado wasiir amni oo aan farmaajo ka aadeynin si aan looga adkaanin loolanka xagga ciidanka wuxuu magacaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah dadka sida weyn u mucaaradsan madaxweyne farmaajo Xasan Xundubey waa laga bixiyay meesha wasaaradda amniga hadda waxa haysata kooxda Roble inkastoo aanay shaqo badan ka soconin wasaaradda oo uu khilaafku si weyn u saameeyay haddana dhankan waa looga itaal roonaaday farmaajo meesha kale ee muhiimka ah waa warbaahinta dawladda tan iyo markii uu khilaafku bilowday waxay warbaahinta dawladdu joojisay fariimaha madaxweyne farmaajo wasiirkii wasaaradda warfaafinta Usmaan Dube iyo ku xigeenkiisa Al-Cadaala labaduba waxay la safteen ra'iisul wasaare Roble wuxuu ahaa jab weyn oo soo gaaray farmaajo waxaa la sheegay in madaxweynaha lagu taliyay inuu warbaahinta dawladda ciidan u diro oo ay qabsadaan laakiin waxaa la xaqiijiyay inuu diiday warbaahinta dawladdu waxay hadda bilaawday inay daabacdo fariimaha meel dhaxaadka ah ee ka yimaada farmaajo laakiin ma daabacaan hadii uu ka hadlo wax ku saabsan loolanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka dhinaca dhaqaalaha waxaa la sheegay inay labada dhinac u siman yihiin la taliyaasha ra'iisul wasaare Roble ayaa qaar qabeen in la bixiyo oo xilka laga qaado wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle balse beesha caalamka oo aad ugu dhex jirta nidaamka maaliyadda Soomaaliya ayaa la soo wariyay inay ra'iisul wasaare Roble kala hadleen inuu san qaadin tallaabo noocaas ah inkastoo aan wali la xalin xiisadda labada nin ee farmaajay Roble haddana waxaa laga dhursugayaa inay dawladda Qatar soo afjarto xiisadda labada hoggaamiye marka la eego goobaha ay labadan in ku kala adkaadeen intay xiisadu jirtay nabad sugidu waa midda ugu muhiimsan maadaama ay tahay meeshii uu khilaafku ka bilowday iyo goobta ugu xasaasisan dalka xilliga kala guurka ah maxay kula taadiga